arabna ma matashide dib oo dambaysay aan lagu maqleen adigoo afka arab ku hadlaya abdirahman maxamed abdullahi musharax xamed ahweyne mustaqbalkana waxaan leeyahay waa ka xaal iyo bulojis baanu ka siinaynaa abdulqadir jirde waa nin la qiimo ah somaliland intay leeg tahay iyo abdulqadir jirde isku miisan waxa aad sheegaysaa uu qaatay qol hargeysa uu ku leeyahay ba ka qiimo badan nin hanti u baahna maaha madabo magacana la wadaago ama musharax ha noqoto ama maxamuud xaashaa noqoto ama madax dhaqameedkooda ha noqoto oo qof walow dhibayba xaal baan ku kasiinana nin cid u jawaab kartaana oo aniga ahayn nimjirto iyo idin la xumaanan hadii aan xasiiq maxamuud jawaab sax ka bixin wa ka arsan doona insha Allah inaan ka argudano cidii waxaan ogeysatay shirkiga jiraad maanta wuxuu daryahay halkan nin maalmo dhowta ka hadlayay aan kala hadlo laakiin dadan aqligoodu ku filayn ama isagu yacnihii aqoon u lahayn af soomaaliga uu ku hadlayo iyo cidduu waxyeelayo oo ay ka hadlinayaan dana gaara dad lihi ayaan halkan uga jawaabaya ninkaasi waa ninka lalaa suldaan ina bade ayuu sheegtaa suldaan buu sheegtaa anigu caqli maan u aqaanaa caqilkii aabihii uu ka dhaxlay markii uu la lumay uu suldaannimada soo doontay waxa lagu xidhay jamhuuriyadda soomaaliland isagoo xamar ka yimi oo dadkii u horreeyey xamar oo aynu kala xanaaqayno ku cararay buu ahaa markii uu caqilnimadiisii la lumay ee reerkii uu caqilka u ahaa ka dayacay caqilnimadii aabihii uu ka dhaxlay ayaa waxa dhacday inuu halka yimi dabadeetana uu yidhi suldaan maan doonaya dabtana waa la xidhay salaadiintii reerka xidhay sidaasaa lagaga wantiray inuu suldaan noqdo dabeeta markii cid uu sheegta uu garan waayey oo suldaannimadiisa ku sheego ayuu nin abukur axmed la yidhaah oo arab oo dhan arab kala badhalay oo beri hore dhintay buu yidhi suldaan baanu ahay meel ay abukur axmed ku doorteen oo suldaan ugu doorteen oo abukur axmed isku raacayna ma jiro taasi waa suldaannimadiisa ta kalena waa baa garoonkiisa oo aqoon la-aanta waxa madaxda ummadda joogta somaliland uu ugula dhadhacayo marka hore waxaan xaal siinayaa maxamuud xaashi iyo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro labadaba uu taabtay labadaba uu ka hadlay waxaanay munaasib ku ahayn uu ku sheegay wuxuu yidhi maxamuud xaashi maxkamad madaxweyne ha la saaro haddii cid maxkamad la saarayo ina badow haddii cid maxkamad la saarayo waxa la saarayaa kuwa adiga kaa hadlinaya ee haddii aanad ogeyn annagu aanu naqaano kuwaasaa maxkamad horta u baahan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi musharax madaxweyne mustaqbalkana waxaan leeyahay madaxweyne kursiga aad u socotaa xagxagashada leh waa kaa xaal iyo bulojis baanu kaa siinaynaa maadaama magacayaga ku hadlayay dheg u dhigi mayno noocaasina naguma matalaan afka ay ku hadlayeen maxamuud xaashina waxaan leeyahay maxamuud xaashow waa kaa xaal iyo bulojis baanu kaa siinaynaa maadaama magacayaga ku hadlayay wuxuu soo qaaday oo kale cabdulqaadir jirde cabdulqaadir jirde iyo ina bade waa la kala yaqaanaa cabdulqaadir jirde waa nin la qiimo ah somaliland intay leeg tahay iyo cabdulqaadir jirde waa isku miisaan waa nin ku matali kara somaliland kelmad uu yidhaahdo ay ka qiimo badan tahay 100,000 oo nin oo kelmad yidhaahdaa kelmad uu yidhaahdo ba ka qiimo badan waxaa tiri cabdulqaadir jirde hanti buu qaatay arabuu waxyeelay adeer cabdulqaadir jirde waxa aad sheegaysa uu qaatay qol hargeysa uu ku leeyahay ba ka qiimo badan nin hanti u baahna maaha nin hanti u baahna maaha oo ummadda soomaaliland way taqaanaa waxaa tiri muuse biixi reerkooda wuxuu u keenay kursi
أدير هدو كرسي أو كيني قار أديك أو كلا أبا عبد القادر أي مصبي حد بتاعنا عبد القادر اللي بدل وجود بقوي والنوع عايم كهذا أي أو كلا دنو أسع طبع أنا لجرين هين مال الله لي مال أسع طبع أنا لجرين هين وحن كله يهادر أديك أي نوع عاس أو كلا تون عبد القادر شرتي حو وما وحن وماها وحنا كمان متلي بكرة نوع عاقة حالي بولو تشيس بان كسي انه امد السومال لاو حي وهذا الكاسي وحيالي مدابو مقعان لو داقو اما مشتر حان نقطو اما محمود حاشان نقطو اما مدحن اغميت كودو حان نقطو وقفو لاو دبابا حال بان كسي ننا هديو نقو مدابو مقعان لو داقو حال اي بولو تشيس بان كسي ني عيدو تشوا بكرتانا وان انيق احاين نمجتو وحن كو شيقي هادر een waxa fiicnaan lahayd inaad adigu sidaada u hadasho sidaada u xudoonto sidaada u socoto laakiin ma u socon kartaa ba taala waa lagu adeegsanayaa in badan baad af arabiyo abukur axmed afkooda ku hadashay maanta laga bilaabo abukur axmed afkiisa kuma hadli kartid suldaana abukur axmed uma tihid xeerkiinaad caaqil u hayda caqlimadaadi ku eko arabna ma ma tashide dib oo dambaysay aan lagu maqleen adigoo afka arab ku hadlaya siiba abukur axmed abukur axmed uu dhintay xabaashi si uu tago xataa suudaan ku ahay kuma matashid abukur axmed kale wax kale laakiin xabaashi inta dul tagto xataa abukur axmed uu suudaan ku ahay haddii soo dhaaftana si fiican jawaab sax ah aad naga helaysaa insha Allah nimankii dhintay xamar lagu soo dilay أحمد آدن يا عبد الناصر إلهي هون حريستو تذكي خدنتين إلهي سمر يا إيمان هكسيو الصومالي أنا متبال لها يا الصومالي أول جيم بقول نسكو أجين إن نستلو هو حينو بلوده إنه متيوم بينو أسبوعين سيسين يجد اللحمان هذا الحسيق محمود شو أبو صح كبحن وكار سنتون إن شاء الله إن أنا كار جدا إنه عدي وحن وجستي أن قرن كي ولنتين قرن كنا وحلا يكو أن تقدر حلا كي كار أهم أنا عاسة أنت سوا تعسي وفي أم وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة جدا ثمانية ديت سيدا سهل سهل FC بلاس حوالة تاج بانجيغا إيا ديك إزغاسين تا أكو سورت جرين عيانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيب وافي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وافي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا